halkani waa RTN. Yep, yep, yo. Drop it low. Yo. Drop it low. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal meel waliba oo aad naga la socotaan ku soo dhawaada barnaamijka baraha bulshada RTN oo habeen waliba arbacada xilligan oo kala si toos ah uga daawataan RTN xaruntisa dhexe ee magaalada Nairobi. Alaabaha anigoo farxiya Cabdalla Muumin ayaa barnaamijka idin la socodsiiya. Abiyo Axmed Aadan ayaa tabinta barnaamijka igala qayb qaata. Habeen wanaagsan faxay Cabdalla. Habeen wanaagsan. Intaad igala hormaro inaan kala hormaro wax kale inaad dhahno. Inaad soo wada oga marka waa inaad ka sii hortagaa. Habeen wanaagsan faxay Cabdalla Muumin marka hore. Wanaagsan oo wacan inta aan ku dhaafno heestaasi gacalo oo daafur u ahayd iyadoo caawa barnaamijkeena baraha bulshada. Markana barnaamijka ayaan gudagalaynaa maadiga qofka ugu horeeya aniga. Kulli caawa. Habeen walba dhankayga jirta caawa kulli dhankayga farxiya qofka ugu horeeya adiga aqnaa sidaa filaya. Waa tahay qofka ugu horeeya ee waxaan eegaynaa kasoo aragti dhiibtay su-aashii dhanka Facebook-ga aan kusoo bandhignay ahayd sidee dhalinyarada ugu kalsoonaan karaan naftooda si ay u gaaraan horumar la taaban kara oo muuqda. Abiyo, intaan bilaabin ma su-aasha adiga ku weydiiyo? Weliga waa weydii jirta farxiya. Maxaad la su-aashan xoogaa mu ka jawaab waa yara culus tahay. Xoogaa Maxamed Aab inaad si yara culus tahay. Okay, aan ka dhigno yacni qofka suu si suu ka sida horumar qofka isku gaarsiin kara. Haa, si uu horumar u gaaro. Dabcan horta qofka ka horta waa horta inuu nafsadiis kalsooni ku qabo marka horta. Igus qofka nafsadiis kalsooni ku qabo inuu horumar isma gaarsiin karo. Mid kale noo iska dhaadhacay wax walba inuu awoodo farxiya. Waxaanan arkay adduunka wax la sameeyo dadkan horumar ka sameeyana arkaysid waa dad dadaal oo keliya. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin dadaal. Ana waxaan dhihi karaa qofku horumar isku gaarsiin kara oo kalsooni nafsadiis ugu baari karaa waxay tahay in uu dadaalo farxiya. Because dadaal Soomaali xukuma maada dadaalaa waa u gaaraa. Marka haddii uu dadaalo farxiya qofka horumarkiisa uu gaaraa. Waa tahay qofka ugu horeeya ayaan eegayaa deganiita ayaa noqotay gabadha ugu horeysa ee markaas soo aragtay. Deganiita last last. Assalaamu alaykum waalid salaamay baahda saxaafadda bay soo tiray RTN gaar ahaan bay tiri daadiyaasha barnaamijka magacaygu waa Sabrin Axmed oo ku nool caasimada Soomaaliya bay tiri Muqdisho. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto waxaa horumar lagu gaari karaa bay tiri inay mar waliba isku kalsoonaadaan naftooda kalsooni buuxda ku qabaan. Habeen wanaagsan bay tiri Queen Farxiya Abiyo iyo Idla bay tiri waan ka qaadnay inkastoo Idla uu markaa naga maqan yahay caawa. Wixii Idla salaantiisa ma salaanta dhan baad u qaad marka aniga adiga qaad marka adiga akhrina salaana qaad taada xataa. Okay, waraaqda xigta hadii aan akhrina farxiyo waxaynu soo qalay Maxamed Deeq. Maxamed waxa uu leeyahay assalaamu calaykum magacaygu waa Maxamed Deeq Cabdi Jooga ayuu yiri Muqdisho. Degmada ayuu yiri Yaakhshiid Suqbacaad. Waan idin salaam ayuu yiri Farxiya Cabdalla. Wuxuu kaloo sii yiri Farxiya qurux badan. Aad buu maasay. Idla yari fanaanka codka macaan ayuu yiri. Iyo Abiyo Axmed wiilka Istaylka Studio. Dhammaan baada RTN ayuu yiri. Dhalinyaradu waa inay aaminaan ayuu yiri Farxida nafsadooda. Iskuna arkaan in ay guuleysanayaan. Aynan iska dhigin ayuu yiri qof kale. Macnaha xoolo jeeda aan iska dhigin qof kale. Qofaysan ahayn iyaga. Adigu ha adiga ha noqon qof kale. Macnaha adiga ha noqon qof kale. Ha inaysan iska dhigin qof kale. Adigu noqo qof kale. Ka duwanaashahaaga ayuu yiri qof kale waa sirta guushaada. Macnaha xoolo jeeda macnaha sida aad dadka uga duwan tahay ka duwanaashahaada ayaa sirta aad. Qaadi aad wax qofka ka duwan hadal la timaado oo yacni laakiin aad is dhihin qofkaas waxa uu sameeyay adigana hadaa sameeyso. Horumar aad gaaraysaa aad dhihin oo aad ka dabadeysan ee wax cusub aad la timaaday ka duwan qofku wuxuu sameeyay. Aad iyo aad waa hagaag qofkan kale ayaan markana daawadayaal eegayaa waa Cabdulfataax Xuseen ayaa markana soo aragti dhiibtay
oo aragtidiisa cabiraya waa Cabdul Fattah Hussein oo jooga DDSI buu yiri fikirkayga hadaan gudagalo dhalinyarada waxaa koow looga baahan yahay inay Alle isku xiraan buu yiri si ay noloshooda horumar uga gaaraan waa inay la yimaadaan hadaf iyo himilo gaarsiin kara buu yiri mustaqbalka fog una dhabar adeegaan buu yiri duruufaha waqtigu wata ee soo wajahaya dhalinyarada ku nool dhalinyarada buu yiri kuna dadaalaan buu yiri kamira dhalinta qorshayaashooda nololeed oo aysan noqon kuwa moraal jaba ama niyad jaba dabcan arun farxiya markaan fiirsaba qofku bilaadigu waa moraalka farxiya qofku mar haduu dismoraal noqdo ama aad iyo aad oo niyadda ay ka jabto istiraada alle waxba ma samayn kartid ama waxaas ma qaban kartid iyo meesha ma gaari kartid buu markii aad inaad niyadda dhisatid farxiya waa kula sanaa Cabdul Fattah Hussein okay waraaqda xigta farxiya hadii fiiriyo waxayna soo qoray dhaman yahay dhaman yahay waxa uu ku bilaabay wuxuu yiri assalaamu calaykum waan idin salaamay baada RTN TV ayuu yiri magacaygu waa Yaxye Lam ayuu yiri qaadista hadduu adeegsado wuxuu yiri magacaygu waa Yaxye Lam oo ku nool ayuu yiri Muqdisho haddii aan fikirkayga ka dhiibto ayuu yiri waxaan horumar ku gaari karnaa ayuu yiri in aan mar walbaba nafteena ku kalsoonaano sida aan horumar u gaarno waayo haddii aan nafteena ku kalsoonaanin ayuu yiri horumar si aan ku gaarno waa ay adkaanaysaa Farxiya Cabdalla iyo Abiyow iyo Layar Salaama ayuu yiri sidoo kale ayaa leena Farxiya Diamond sidoo kale aad baan uga qaadnay markana waxaan fiirinayaa qofka kale ee nasiibka u yeeshay waxaad moodaa dadku in marka aragtiyo qurux badan ay ka soo dhiibanayaan su'aashii dhanka Facebook aan ku soo bandhignay ee qof walibana fikirkiisa ugu macquulsan ee uu isleeyahay qofka ama dhalinyaradu naftooda ee waa ay ugu kalsoonaan karaan horumar waa ay ku gaari karaan ka soo dhiibanayo haddii aan eego qofkan waa Axmed Loof marka wiil ku soo gala ayaa bartiisa Facebook ayaa soo aragtay dhiibtay assalaamu calaykum bahda RTN waan idin salaamay dhammaan daadiyasha iid la cadab uu yiri iid la maqan yahay laakiin naga u qaadnay waa Axmed Loof oo jooga Ceelasha biyaha Abiyo Axmed wiilka isteelka Farxiya Cabdalla Moomin buu yiri boqorada RTN aad baan kaaga qaadnay oo ku maasantaa amaantaada RTN hadii aan fikirkayga ka dhiibtay buu yiri dhalinyarta waxay naftooda ugu kalsoonaan karaan in loo sameeyo buu yiri shaqo abuur hadii kale farsamo loo sameeyo marka waxaa dhici karta buu yiri inay ku kalsoonaadaan naftooda iyo wadankooda hadii kale waa ay tahriibayaan buu yiri baa iidle Farxiya Abiyo saddexdiina buu yiri madaxa ay saarantiin adigana sidoo kale Axmed Loof madaxa ay saarantay dabcan Axmed madaxa ay saarantay adigana ninkiga hadii aan qoreyo Farxiya walaaqad xigta cream ayaa ugu qoran wuxuu yiri assalaamu calaykum wuxuu leeyahay waa Cabdikariim assalaamu calaykum ayuu yiri magacaygu waa Cabdikariim Faarax ciga la jooga ayuu yiri Muqdisho haddaan aragtideeda ka hadla ayuu yiri waxay horumar ku gaari karaan ayuu yiri dhalinyarada marka hore in ay isku kalsoon yihiin ayuu yiri markaas horumar uu gaari karaa ayuu yiri shaqsi isku kalsoon wax uu keeni karaa ayuu yiri fikir cusub oo wadanka kusoo kordhiyo ayuu la jeedaa haddii ay ahaan lahayd ayuu yiri dhanka horumarka gabadha istaylka ayuu yiri bahda RTN Farxiya Cabdalla Moomin gabadha istaylka waa qaybsata Farxiya dabcanwaa noolo kale bedela wax weyn maaha dabcan wuxuu yiri gabadha istaylka bahda RTN ayuu yiri Farxiya Cabdalla iyo boqorka fashionka ayuu yiri Abiyo Axmed iyo Iidla Cabdullaahi Nuune Iidla Yara ayuu yiri il yar ayuu yiri yaraha ayuu yiri RTN dal boqortu ayuu yiri walaa iidlaa ducaa oo arki lahaa qoraalkaaga bulshada si kale iyo laabu kugu ducay lahaa dab kulli uu arkaya tabxaan qoraalkaaga aad iyo aad waayaga qofka kale ee soo aragti dhiibta ayaan eegaya taliso aniso gabar ku soo gasha ayaa markana soo aragti dhiibatay taliso waan idin salaamay Farxiya Cabdalla iyo daadiyasha barnaamijka waa Anisa sandeero oo joogta bay tiri xamar hadaan gudagalabay tiri barnaamijka waxaan dhihi lahaa waa inuu qofku iska dhaadhiciyaa inuu samayn karo wax waliba horumarkiisa ku xiran halkii uu isdhihi lahaa bay tiri waxaa ma samayn kartid ee iska dhaaf yacni intaad isleedahay waxaan ma samayn kartid ama wax adag ama himilada ma gaari kartid waa inuu qofka sameeyaa
oo aan dib kaga soo laabo mar baad dadada qaado haa dadan dadan dadalka dambaba gaaraysid farxiye waafto xalba jacaysha macna amniyadaada ani waxyaab badan ajir farxiye qof binaadanka oo ku haminaa inuu helo soo marka wax nooc walba ay ahaataba waxa waxa wanaagsan mar walba in qof hadaf leh aan noqdo farxiye hadaf hada allaha waxa waa gaaraysa hadafka laakiin dadan hadaf lehna waxa abi amla soo tagnaana hada adigu hadaf maleeyo ah ana hadaf aan hal hadaf leeyahay bas farxiye muxuu yahay kaas okay assalamu alaykum wa qofii ugu qorantahay sidaan filay yahye yebash yahye yebash oo alaab barnaamijkan ka qayb qaatay yahye hadii jar barnaamijka farxiye wa dadka waxaan leeyahayba ku xiran baa aad ugu xiran barnaamijkan farxiye wuxuu yiri yahye yebash assalamu alaykum magacaygu waa yahye abdidiriye jooga ayuu yiri muqdisho waan idin salaamay farxiye abdalla muumin boqorada rtn ayuu yiri wow muxuu kula sii raacay farxiye abiyo axmed wiilka uu dheeyda ay u ciyaaraysa abiyo aad ugu dheeyda yaa shaashas isku boogeed idla ku ogeyn anama isoo gudisa okay wiilka uu dheeyda ayuu yiri idla abdullahi idla daacad oo yaa smicnaa waxaan maleynaa isbuuc hore idla inoo galay adigu ku kacsan yaa hadaan iyo kacsan yaa okay yaa ok salaam saaxib wuxuu yiri hadaan fikirkayga ka dhiibto farxiye dhalinyaradu waxay kalsooni ku heli karaan ayuu yiri marka hore waa inuu garab heesta ayuu yiri marka xigana hami leeyahay oo dabcan bee maa farxiye qof aan garab lehen waxa waaye waa kaka wuxuu yiri hami leeyahay lana yimaada dadaalkii uu ku gaari lahaa ayuu yiri hamiga sidaasi ayay horumar ku gaari karaan ayuu ula jeedaa ayaan isleeyahay mahadsanidiin ayuu yiri boqortooyada rtn aad ayaa umahadsantahay kulanayaasha inkastoo ama hadda aragtidiisa soo gaabisa war maadaama udhewaa lagu sacdi karaa yaash bro kuwada akriya inkastoo udheeda aan kashirak saxa oo caw udhee laakiin idla lagu ogaa saaxiibka yaash aada umahadsantahay yaash waayaag markana haddii aan eego qofka kale ee markaa aragtidiisa soo cabiray waa qatre cusmaan ayaa markana soo aragti dhiibatay qatra waxay tiri asalaamu calaykum magacaygu waa qatra cusmaan xasan oo ku nool somaliland gaar ahaan burcan joogaabay tiri waan idi salaamay daadiyaasha barnaamijka haddaan gudagala barnaamijka bay tiri dhalinyaradu waxay isugu kalsoonaan karaan markay helaan qof dhiirageliya kuna taageera waxa ay hayaan waa runteeda waxaa muddaa in dadka qaar ay iska aragti dhow yihiin oo leeyahay qofka dhalinyarada haddii garab uu helo hamiga uu leeyahay ama wax uu hiigsanayo wuu gaari karaa markaa fiirso kale qadri waxaa muddaa yaashaago inay isku fikrad yihiin dhanka xilihiin qof aan garab haysan farxiya ugu yaraan waa inuu haystaa qof markaa riixaya okay dhanka xigta waraaqdan waxay inoo soo qoray farxiya qoraaga ay ku qoran tahay isxaaq macalin isxaaq macalin waa tahay jooga ayuu ka bilaabay oo la jeedo jooga muqdisho waxay dhalinyaradu ugu kalsoonaan karaan ayuu yiri naftooda si ay horumar uga gaaraan kow ayuu yiri farxiya iyagoo alla aamina maasha allah kadibna dantooda qabsada si ay horumar u gaari lahaayeen ayuu yiri waw fikir fiican laba ayuu yiri farxiya muxuu raaciyay iyagoo iska ilaaba ayuu yiri wax kasta oo horumarka naftooda wax u dhimi kara ayuu yiri oo wixii aan dhib ugu jirin banaankaas ka mara ayuu ula jeeda farxiya saddex wuxuu yiri iyagoo la saaxiiba ayuu yiri dadka dhiirigelinta ku fiican sababtoo ah qofka hadduusan dhiirigelin haysan wax horumar ah ma jirto ayuu yiri wax horumar oo samayn kara dabcan waa la qabaa waxaa muddaa in markaa isxaaq uu aragtiyaadu qurux badan uu barnaamijka baraha bulshada kasoo dhiibtay dadku waa kal fikir duwan yihin dabcan isku fikir maaha isxaaq fikirkiisa waa ku raacsanaa farxiya aad iyo aad waa taa qofkan kale ayaan eegeynaa ay kasoo aragti dhiibtay su-aasha marka ahayd sidee dhalinyaradu ugu kalsoonaan karaan naftooda si marka ay u gaaraan horumar la taaban karo oo muuqda salmaan ibraahin ayaa soo aragti dhiibtay asalaamu calaykum dhammaan bahda rtn waa salmaan ka oo jooga buuhood leh waan idin salaamay boqoradda qosolka buu yiri aada buu umahadsan yahay boqorka isteelka iyo wixii dhanbu waa ka wada boqor naga dhigay boqorka codka buu yiri marka hore qof kasta buu yiri isagay ka go-daa inuu naftiisa horumariyo iyo inuu duleeyo waxaa qurxoon buu yiri marka hore inuu ku xirnaado allaah tallaabo kasta uu qaaday buu yiri marka xigtana waa inuu leeyahay buu yiri waalidiin dhiirigelinaya markasta una sheegaya inuu naftiisa kalsooni badan ku qabo waxyaabo badanna bedeli karo
سهل وحا وكو بلا السلام عليكم ماجي عيقوا سهل او تشوغ ايو يير بوساسو واو مركو رواي ادين سلامة ايو يير دمان تادي ياشو براه بلشدا بقر رد RTN TV فرحية عبدالله ادبان الله اوه كاقري لاملينا بقر رد RTN فرحية عبدالله اوكي وحا وطلو سيرا اي بقر كفانك إلا عبدالله ايو ايو يير فرحية بقر كفاشيونك ابيو احمد هدان فكر كيغا كدير تأيو يير وحان ايه لها waxay naftooda ugu kalsoonaan karaan ay yiri iyagoo iska dhaadhiciya inay naftooda wax kasta qaban karto iyo dhanka bulshada bulshada oo iyagana ku dhiirigeliya ay yiri dhalinyarada waxyaabaha ay qabtaan dabcan xamuuda farxiyo dadka dhan aad iyo aad in macnaha qofka oo wuxuu qabto lagu dhiirigeliyo waxay horseedaysaa inuu marka talaabadii uu qaaday talaabo kale uu sii gaaro horo ma sii soconayo waxa qof sabrada ay ku dhaw farxiyo waxaan ka caga jiida aniga adiga rabta xataa farxiyo waxa amigaaga way yaraana laakiin taa kugu dhiirigeliyo ku dhaw aad iyo aad ma waxa qabta maanta wax wanaagsan ay ahaayeen miri waxa laga yaabaa wixii wax ka sii wanaagsan in marka qofkii uu qabto waxa gag laba qof ayaa marka inooga hartay dadka soo aragtay dhiibtay nasiibku u yeeshay caawin inay barnaamijka qayb ka noqdaan waxaan eegayaa Yaxiye Cabdullaahi oo markana aragtidiisa isaguna soo cabray oo barnaamijka ka soo aragti dhiibtay asalaamu calaykum magacaygu waa Yaxiye Cabdullaahi oo jooga balad Xaawagedo ayuu marka aragtidiisa ka soo dhiibtay ugu horeen waan idin salaamay Farxiye Cabdalle Iidle iyo waliba abiyo ugu yiri hadii aan fikirkayga ka dhiibta dhalinyarada ugu horeen waa inay naftooda aaminaan waxaad wax qabsan kartaa buu yiri markaad naftaada aaminto marka aniga waxaan qabaa buu yiri inay naftooda aaminaan juhdi badanna ay geliyaan waxqabadkooda bulshadana ay dhalinta ixtiraamaan buu yiri mahadsanidiin adiguna aad baad mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijkaad uga soo aragtay dhiibatahay qofka ugu dambeeya maadaama qofka ugu horeeya aniga ahaa maadaama ayaga hormartay qofka ugu dambeeya noqo haye dabcan qofka nasiibku u leh farxi caa ugu dambeeyay talo waa qofma haye okay hadaan waqri waraaq dhigta waxa weeye hani muumin hani muumin hani muumin waxa ay ku bilaawday assalaamu calaykum magacaygu waa hani muumin oo joogta ay tiri farxiya muqdisho wan idin salaamaya farxiya abdalla muumin abiyo axmed ila yar hadii aan fikirkayga ka dhiibto ayay tiri dhalinyarada maanta waxaan kalsooni ku heli karaa salaanta loob gaaraday ka qaadi soo ilowda miya wixii tiri wixii kalsooni ku heli karaan farxi marka hore waa inuu haystaa qof garab siiya tan xigtana wixii tiri waa inuu hami u leeyahay lana yimaado dadaalkii iyo juhdigii sidaas ayuu horumar ku gaari karaa ayay tiri ayaan isleeyahay mahadsanidiin ayay tiri baahda RTN TV boqorada RTN ayay tiri aad ayuu maasantaa sidoo kale adigana maasantaa ayaa ku leenahay hani muumin oo joogta muqdisho waa hagaag dadan dabcan muqdisho sameen farxiye kuleeda akhriye hani hadda ku gafay sorry hani muumin muqdisho si fiican saxnaa waa hagaag daawadayaal intaas ay inooga egtahay qaybta aragtida ee dadkii ka soo aragtida dhiibtay sidee dhalinyaradu ugu kalsoonaan karaan naftooda si ay u gaaraan horumar la taaban karo oo muuqdo aad baan uga mahadcelinayaa dadka marka aragtidooda qiimaha badan barnaamijka ku soo cabiray ee sida wanaagsan marka kaga soo qayb qaatay aragtida ninka Facebook ku soo bandhignay waxaan filayaa markana akhrinta warqadda waa ku daalnay waxaan u maleynaa warqadda markii lagu daalo farxiyo waxaan dhaxtaal dhijiro ku xog jir dhaxtaalka ma carabiyan aadna caawa mise hindi maani karo ku guulaystay caawa hindiga la igu calay adaan meesha carabiya istahay laakiin hindi la igu calay malaba ha okay